munaasabad lagu xusay ururka waalidiinta soomaaliyeed ayaa lagu qabtay caasimada wadanka sweden ee stockholm iyadoo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan. wariyaha iyaga magaalada stockholm ee wadanka sweden suxufi cabdulqaadir sallo ayaa umuugtaas ka faalloonaya. caasimad aada loo soo agaasimay oo lagu maamuusay 20 guuradii kasoo wareegatay ururka waalidiinta soomaaliyeed ee afka swedishka lagu yihaahdo somaliska foraldrar an modersmol forenin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada stockholm ee dalka sweden, gaar ahaan tennis traf. munaasabadiina sidan kusoo dhawaada xafladda 20 guurada ururka waalidiinta iyo macalimiinta soomaaliyeed. xafladda waxaa maanta lagu dabaaldegi doonaa sanad guuriga ururka 2020 sano. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل جلبنا فرصة الاستقال لصالح الخير في سلوكية أبوالكها بوليتيكال شان اجتماعي الليلة بس تغرات صورة دي نعرس دوم سمار جولدا ويستهيف لدي سمير في رأيكم سيدنا الله وردي كسو ريكتي بور كان والديتي معلمة الصومالية كوختبت كيسي قايمة وكبدة بور كان تتك ورد كيسي على جونا بس ايو بور ما يبنت كان وحن وبدت اهل وحن تاريخ هي بور كوحن الصومالية هي اينا لجو وحن وشا كيم جونا وحن كبر ورينا الماء وسمينا عيارها انا عشبه لك عاولون انا مرابين همين كيبور الكسامينا الماء عيكاس عن كوب الاولي waxaan ku faraxsanahay inuu maanta soo gaaray oo ilaa maanta shaqaynayo oo halkii maalintii aan ka bilownay meel aad uga fiican joogo. yusuf ysyalda markii ay bilowday shaqada yani weliga ma shaqaynaysa, laakiin markii ka bilowday iskuulada ka hortagista dambiyada iyo badbaadinta carruurta waxay ka bilowday dugsigaan ka shaqaynayo wilis schoolland. markii meesha lagu timid ee jira arrintaasaan wadaa ayaan waxaan u sheegay in halkan xaafada tan soomaaliya laga qanaysan yahay oo soomaaliya laga carda waxa laga digdambiyana iyaga saara inaysaxooga qalan qaabadin arrintaas hormiso dambada ay ku dhalato marka dambaysaan nabatana waxay kula heshiinaysa yaal jirta markaasa waxay kuyeeday shirad aan u qabanay waalidiinta soomaaliyeed. shiradkida waxaa kasoo baxay fikrado badan fadlankiida caadaysan labadeedna waxay ku xoolisay dambada waxafuleeyay ururka macalimiinta ama waalidiinta ee macalimiinta aada iyo aad baynoo farxad gelisay maanta 20 sano inaad buuxisay ururka isbahaysiga oo 22 sano jira wuxuu kiisoo gudbinaya gudigiisa iyo historigiisaba inaan aada iyo aad maanta ay tahay maalin waalidiinta iyo macalimiinta laga xuso. حريقي معنى
waxaan kalaa runtii ku mahadinayaa shacabka iyo dowladda Sweden oo runtii aan u jeedo inay wax weyn ka qabanayaan, wax weyn ka tarayaan macnaha kaalmeynta iyo waxqabadka iyo waxbarinta dhalinyarada iyo haweenka dhammaan ayaaaka soomaaliyeed aan soo qaadanahay sidoo udaaayaan aad iyo aad ayay maasanyihiin. barnaamijkan nala daawanaysaan si habsami ay ugu qabsoomay waa tenistaraf oo cabdiqaadir salo kalsan tv magaalada stockholm dalkii Sweden.